ciidamada booliska xaramcad ayaa dad shacab ah iyo saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle waxay goor dhow ku dileen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada xarunta oo ah Hiiraan ee Baladweyne ayaa sheegaya in isku dhac u dhexeeyay ciidanka booliska magaaladaas iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran xaramcad, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Isku horimaadka ayaa ka qarxay gudaha saldhigga Baladweyne, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyihii ciidanka booliska magaalada Baladweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege oo ku sugnaa saldhigga ayaa xilligaasi ku dhintay israsaaseynta, waxaana sidoo kale jirta khasaare kale oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo weliba dad kale oo meesha kaga dhawaa. Sida ay ii xaqiijiyeen goob joogayaal ku sugan Baladweyne, dagaalka ayaa dhashay kadib markii isfahamwaa uu soo kala dhexgalay labada ciidan, kaas oo ka dhashay dad lagu xiray saldhigga. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan xiisadda ka dhalatay dilka taliyihii booliska Baladweyne. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in hore siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ka soo horjeesteen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xaramcad ee dowladda geysay magaalada Baladweyne, kuwaas oo doorasho dirtii loo geeyey halkaas. Sidoo kale dilkan ayaa imaanaya xilli Baladweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaame Xuseen oo heshiis la gaaray reer Baladweyne kadib kulamo isdabajoog ah oo ka dhacay magaalada Baladweyne.